waxaan u maleynayaa inuu diyaanka aad u kala qoodin ee markaa anigu beesha labaad baan u nahay ugu xoog badan andhaga buuma baahrin aroorta idi rag waweyn oo gaariyaal aad wato oo hargeysa ka yimi oo idii hargeysa wax ku soo qorqortaan oo hawsho dha hargeysa ku soo qaybsadaan oo shaqaala soo qaybsadaan oo gaadiidka soo qaybsadaan dadkii deegaanka hadhowta gaariyaal aad kaga soo degoba baahrin waxaan u baahanahay wuxuu sheegi jirtay baan u nahay xaga wanaagsan baan ka taaganahay iminka hadaan la kalifin aan hadda barbarkay waxa fadhiya aan siyaasi Cabdullaahi Aadan Dheere oo ka mid ah siyaasiinta gobolka Togdheer iyo sidoo kale aan degmada Qoryaale aan siyaasigu waxa uu rabaa inuu ka hadlo maanta aan eelka xukuumadda Soomaaliland ay sheegtay in ka qodobsa deegaanka aan go'd ee gobolka Togdheer aan siyaasigu soo dhawayay telefishanka CBA aad oo fasantiin aan maanta ujeedadeedu waxa weeye inaan ka hadlo shidaalka degmada Xood waxa lay Xood degmada Qoryaale anoo ka soo jeeda degmada Qoryaale oo ah leh gudoomiyaha ku-xigeenka degmada Qoryaale Ibraan beesha reer Xarbi halkan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddaanu deegaankaas nahay inaynu helo shidaal wadeegan ka soo baxa oo khayraad leh oo inagoo nool aynu dhahayno ku aragno Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu arka inuu guuleeyo oo aynu dalkeena khayraadkiisa helo qodobka labaad halkan waxaan madaxweynaha fariin uga diraya madaxweyne beeshan maxamed shaqa ibraan state town magaalo ka degtaa state town ka magaalo iskuul ma leh jaamacad ma leh wado ma leh riig ma leh dhaam ma leh mch ma leh intaasoo adeega bulshada ayay ka badan kaleba xagga xukuumadda kaga maqan tahay arintaas in badan baanu eegaynay in wax looga qabto welina waanu sugaynaayo weli bulshada iyo caalamka lamaana wadaagin tabashada intaa leeg ee aanu qabno iyadoo taasi jirto waxaa dhacday in degmadan aanu ka tirsanahay iyo arrinka shidaalka aan wax ogeyna laga soo gaarsiinin berigii horena anigu waxaan ka mid ahaa raggii hawsha dheer maray ee deegaanka u sheegay inay kheyraadkooda ka faa'iideystaan inaanay sortaagin inaan la carqaladayn raggii waqtiga badan iyo juhdiga badan ku bixiyay baa ka mid ahaa maantaan rag ku bixinaya baa ka mid ahay laakiin halkan waxaan uga sheegaynaa wasiirka Cabdullaahi Faarax oo nin odayaalay ugu sheegay waxaan u maleynayaa inuu deegaanka aad u kala qoodin markaa anigu beesha labaad baan u nahay ugu xoogga badan xayira wax leeyahay Xood iyo degmada 15 kilometer jiraan gool dheera la yiraahdaa 50 kilometer sameysu jiraan markaa arintaa waxaanu eegaynaa in mudnaanta koowaad la siiyo oo dee degaan walba la siiyo ixtiraamkiisa iyo wuxuu leeyahay andhaga buuma baahrin aroorta idi rag waaweyn oo gaadhiyaal aad wato oo hargeysa ka yimi oo idii hargeysa wax ku soo qorqortaan oo hawsho dha hargeysa ku soo qaybsadaan oo shaqaala soo qaybsadaan oo gaadiidka soo qaybsadaan dadkii deegaanka hadhowta gaadhiyaal aad kaga soo degoba baahrin waxaan u baahanahay labada beelood ee ugu waaweyn ee meesha dega maanta horta beeshi maanta horta hadlaysay cabanaysay anaguna beesha labaad baanu nahay arrinka waxaan leenahay gacanta koowaad baanu leenahay hana lagu ixtiraamo hana lagu qadariyo gobolka Togdheer ha lagu qadariyo baraysaabka gobolka Togdheer ha lagu qadariyo haddii wax ka xumaadaan annaga xaggeyga waxba ka xumaanayna xaggeyna aan waxba ka xumaanin waxaan leeyahay kale arrintaas dhowr jeer horena soo martay dhowrka jeer horena beriga horena tabtaa iminka aanu ka hadlayno kala nagu dhacday degmadii gudoomiyihii degmada Qoryaale iyo ku-xigeenkiisii iyo baraysaabkii gobolka waxaan warka ku helay inaanay xogba ka haydin marka oo la yiri hargeysa lagu qabanayaa shirar iyo wax arrinkan waxaan leenahay farsamadu saare inagu xumaan shidaalkeenu inagu xumaanin hana lagu tixgeliyo odayaashii baanu nahay dadkii bulshada wuxuu sheegi jirtay baanu nahay xagga wanaagsan baanu ka taaganahay iminka haddaana la kalifin waxa weeye dagaalka la saarodna waxa leeyahay odayga aabaheba wuxuu ku mahmaahay dagaalka magaalada lama soo geliyo bulshada reer la saarod iyo Soomaaliladba waxa leeyahay caqligu ha shaqeeyo dad ay helo weeye meel kale tagi maayaan aroorta bilaa la noolaaba noqon doonta mahmaadi aabe ka tagayba bilaa la noolaaba noqon aroorta qof waliba qofkiisa buu noqon ehel baa la wada noqon waxaan maanta taagana way iska dhammaan doonaan أحمد محمد إبراهيم بقرة سي بي تي في برعو واو أسبوع كيسو في عيسى أحيانا ما تكيشي سمع ما شاء الله سيح محاسكوش بصري
waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa